Ladies and gentlemen, bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama online at blogspot.com. Hankelina hashiro, hankelina video, hankelina access, hankelina store, hankelina exam and kasi kari karno. Wana very important itas. Laka exam kina. Iska qaadi kartaa buugii firsting first ah exam-kiisu ku jira exam-ee kala ku jira imtixaanka kala oo fasalada afraad shanaad lixaad todobaad sideedaad ay ku jiraan. Waxaa kaloo ka helaynaa store sheekooyin la soo qoro la diyaariyay haddii store lagu diro halkaasaa kasoo degsanaysa waana qoraysaa store about Muqdisho traveling haddii lagu diro kale waana very important itaas. Ardayda kala duwan annaga waxaanu qaad bixinaa waa course intermediate advanced level iyo primary course. Idaa cashra fara badan oo horey aan usoo qaadanay waan jiray waxaan maxamed bare loo yaqaan maxamed England ardaydii ku nool Arizona San Diego North Carolina iyo South Carolina iyo ardayda New York City ku nool ardayda London Birmingham City ku nool ardayda Saudi Arabia Dubai Qatar iyo Kuwait ku nool ardayda kale Djibouti Kenya ku nool ardayda Maine Soomaaliya ku nool sida Muqdisho Hargeysa Kismaayo Boosaaso Garowe Galkayo Baladweyne Baydhabo Shabeellaha Shabeellaha dhaa Jubbado Jubbada dhaa Baybo Koleegado سيسي من بالو وذا فايدة سندونا هيران قل قدود يمدقنا سيفي عن بالو وذا فايدة سندونا هدي عن رعنو استيبسكا وانا very important تاس إذا عشرة فرابطان أرضي دي هروسو فايدة سين واردي دي كلادون ادنال البودون كات كجوكتان بوغي ها ديفلوبن سكيلس ليسن تير وان بامان تقادن دونا وانا step by step عشرة ديني هالكاسي كسي سعون دونا أرضي دي كلادون كوريس كوايدين شيغي كروكلوم baan ku shaqeynaa iska keen cashirku maaha curriculum baa socda curriculumku waxa uu weeye waxbarashadu inay jaangooyo leedahay 6 month in la dhigan karo 8 month in la dhigan karo and 1 year saa iyo si la mid ah ayaan u bixinaa koorsooyinka sidaa darteed waa dhammaan ardayda kala duwan la laughable eccentric dabeecadihii la jeclaan karay laughable la jeclaan karay eccentric waa dabeecadaha true eccentric is ya kuwa dhabta runta ah dabeecadaha leh never ya never weligeed ba deblatory ya never deblatory weligeed ba ya si ula kaca set out to draw uma soo jeediyaan attention-kooda to themselves nafahooda they disregard social convention danka ma galaan social convention usi umaatiga bulsho ama wada sheekooyinka ama kulamada bulshada without being conscious ayagoo aan bread basinin ayagoo aan bread kalahayn that they doing waxa ay qabanayaan that they doing anything inay qabanayaan shay extraordinarily aan caadi ahayn this tani invariably winis waxay ku guuleysiisaa this tani invariably waxay dhaxalsiisaa invariably waxay dhaxalsiisaa winis inay ku guuleysaan dem ayaga the love jacaylka loo qabo and respect iyo xushmada loo qabo of others dadka kale ay u hayaan for maxaa yeelay they add waxay ku daraan color to dull routine to the dull routine of everyday life nolosha maalin walba waan soo kacnaa nolosha maalin walba routine-ka waxa weeye waan soo kacnaa biwitooyinka imaanaa markaa soo quraacno shaah baan cabnaa meelaha saafada ku dirir ku qabanaa sheekooyin guryahan ku noqonaa qadaan u soo cunnaa casarkii habeenadii waxaan isugu imaanaa hoteelada waaweyn iyo biwitooyinka sida Muqdisho kale hoteelada isugu yimaadaan iyo boosaaso iyo meesha saa lagu lafo guraa markaasa waxaanu ka hadalnaa heblaayo wuxuu yiri hebel wuxuu yiri wax lamid ah iyo wax adiga aan routine-ka liita ah routine-ka liita waxa weeye waa inaad routine-ka liita waa maanuulba wax la sameynaya everyday life-ka weeye marka dayad waxay ku daraan color bay ku daraan to the dull routine iyo routine-ka liita of everyday life ee nolosha maalin walba up to the time ilaa iyo waagi of his death dhimashadiisi Richard Collison ninka la yiraahdo was one wa mid kamida of the most notable figures ashqaasta ugu xurmada badan in our town ee magaaladeena he was shrewd wuxuu macnaheedu shrewd wuxuu sheegaa runta
هو شروين وحو عديا أما وحو شيغا مر والبو هالله سيرونا وانن قلبي حارن وقلبي سنديفي هاي معناها هارون تما غاريو ام ويلثي وانا ام ويلثي بيزنس مان وانا نينجا نحصدو غنية but lacking the ordinary yeah, the ordinary town folk dadka reer magaalka hardly knew anything hardly knew anything waxba kama ay garanayaan about his side of his life noloshiisa gaarka dhinaca noloshiisa waxba kama ay garanayaan he was known to us wuxuu caan noogu ahaa all dhammaanteennaba as dikii dhikii ninkii la dhihi jiray and his eccentricity iyo dabeecadiisa si had become ay noqotay legendary legendary inay noqotay wax ustuuro lagu sheekaysto long before he died ka hor intuusan dhiman waqti ka hor intuusan dhiman dhiki ninka la oran jiray dislike wow nebca snobis kuwa isla weyn ama cilmiha iskula weynaadeen amaba dhaqaalaha iskula weynaadeene dislike wow nebca snobis kuwa isla weyn intensely si aada though inkasto yaawna duu lahaa large gargaaro weyn he hardly ever used weligii ma isticmaalin it preferring wuxuu door bidayay always mar walba to go on food inuu iska lugeeyo even xataa when it was raining markuu roobka ay daayaan heebli si culusay u daayaan he refused wuu diidi jiray to carry inuu qaato an umbrella dalad one day maalin maalmaha ka mid ah he walk soo soconaya into an expensive shop wuxuu soo galay dukaan alaab qaali ah gado after having been caught markay qabatay ay soo qabtay uu soo qabtay in particularly heavily shower roob aad u culus oo gaara cayn gaara leh wanted wuxuu doonayay to buy inuu ka iibsado 300 fur coat jacket suu for 300 pound for his wife who has his own gado but lakin he was in such wuxuu ku sugnaa a bedraggled condition xaalad qoyan aad buu qoyanaa xaalad qoyanaan buu ku sugnaa that an assistant ninka kaaliyaha reviews dua uu diiday to serve inuu adeego him asigii dhika ninka la oran jiray left the shop dukaanku ka baxay without a word asoo aan kelmad dhihin an return uu kusoo noqday carian asoo wata large cloth bag boorso weyn oo dharka tan lagu qorta ah as it was extremely heavily aad u culus he dumped uu ku tuuray into the counters counter saga wuxuu ku tuuray rasal ayuu ku tuuray the assistant kaaliya asked him wuxuu ka codsaday to leave inuu ka tago but lakin dhiki ninki ahaa bed no attention dhegu muusan dhigin to him asigii and requested wuxuu ka codsaday to see inaysa arkaan the manager maamulaha recognizing asoo garanaya who qofka the customer-ka was uu yahay the manager maamulaha was most apologetic wuxuu noqday mid raali gelin badan and reprimanded wuxuuna u canaantay the assistant kaalihii severely si aada when dhikii markii ninkii dhikii was given the fur coat la siiyey jakadii suufka ahayd he presented loo dhiibay the assistant kaalihii wuxuu u dhiibay markaa with a cloth bag borsadi it contained waxaa ku jira 300 pound ilaa 300 pound in pence laakiin oo ah lacag jajaba shinina he insist wuu ku adkaystay on the assistant kaalihiina counting inuu tirsado dhammaan lacagta before car he left into ka tagin waxay isku wada noqotay 72 pence jajaba waxay isku noqotay ilaa 72,000 in all dhammaan ama gabi ahaanba on another occasion munaasabad kale he identified wuxuu casumay a number tiro of important xubno muhiima criticisku waan wax naqdiyo dalayacdaya oo artiska ka sheekeeya to see say uu arkaan marka private collection ururintisa gaarka of modern painting sawiradii uu sameeyey modern paintings sawirada casriga ama artiska casriga this exhibition bandhigani receiver wuxuu helay a great deal wax fara badan of attention oo soo jiidasha in the price marka laga hadlayo saxaafada price waa saxaafa for maxaa yeelido inkasto
The picture sawirada were supposed loo malaynayaa be the work of famous artists, inuu sameeyay nin artisto caana. They had in fact sida xaqiiqada, laakiin been bent waxaa sameeyay ama sawiray by Dickie Nickel Orangery. It took him, wuxuu ku qaadatay 4 years, 4 sano, to stage inuu masraxeeyo oo si riwaayad riwaayada oo uu ka riwaayadeeyo this elaborate, this elaborate job, inuu ka sameeyo majaajilooyin simply si fudud, to prove ugu caddeeyo marka to prove ugu caddeeyo that critics nimanka wax naqdiya ama wax dalayacaya ama wax sheega do not always mar walba now inaysan garanayn what are they talking about, waxay ayaga ku hadlayaan. Vocabulary-ga muxuu noqon doonaa maanta marka explain, sharax the meanings, macnaha of the following words, adoo raaci doona and phrase iyo weeraha ardayda usada usoo isticmaala in the basis bashajka deliberately iyo deliberately oo aan ku soo qaadanay af soomaaliga aan kaga dhignay aan ku saarnay cashirkeenna si kasa ama si ula kaca disregarded aan danayn convention shirarka iyo kulamada iyo conscious and ka baraadla baan ku soo qaadanay af soomaali markaan ka dhigaynay waa lysantelwan e lafabal excentric waa cashirkii maanta aan qaadanay waxaa noo xigi doona lysantelito ido cashira fara badanna ardayda ay kasoo faa'iidaysteen waa dhammaan ardayda kala duwan oo si tartiiba lagu aqrinayo waa somali star online training waana injineer maxamed maxamed barre casharadiisii tacnaha miigaanka ahaa step by step wada faa'iidaysan doonaa ardayda kala duwan koorsadan waa koorsadii intermediate-ka koorsada advanced-gana way noo soo socotaa sida ugu dhaqsiyaha badan koorsada ayaa bilowgaana waa hadda dhinac baan ka wadnaa sidaa darteed iyadoo cashiro fara badan aan horey usoo wada faa'iidaysanay ardayda kala duwan meel walba adduunka ka joogtaan halka ahaynoo joogintaa lysantelitu aan